ugaas cabdirsaako saro kamida madax dhaqameedka Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay san marhantaan oo taageero u muujiyay hadalaya baaqiya maalmihii la soo dhaafay kasoo yeedhay maayirka degmada Gabile iyo sidoo kale madax dhaqameed ka soo jeeda gobolkaasi isagoon ugaas ku sheegay arintaas inuu ku taageersan yahay san marhantaan oo fariintaasi lamida u dirayo madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdi Gabile waa gobol qiimo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kula haday noqoto dhaqaalaha haday noqoto wax soo saar haday noqoto bulshadeeda kala duwan qarankan waxay ugu fadhidaa muhiimad weyn horta waxaan aad iyo aad u support gareynayaa maayirka caasimada Gabile amin walaalahay war hadii aad sida aanad u hadli weydiin maalintii taanu mabaan raadeen ba jiritaankaaga maana qosayn laakiin waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan kuu siboot garanayaa qofka mas-uulka wuxuu mas-uul ka yahay aduu garan waayo waa sharaf dar waxaad ku hadashay mas-uuliyaddaadii aad u dhaaratay qaranka iyo ummadda reer Gabile waad ku hadashay marka waxaan leenahay ummaddii dadkii hadlay ee madax dhaqameedkaana aad baan u siboot garanayaa waan soo dhaweynayaa anigu ka ogaasaan waxaan aaminsanahay gobolnimada Gabile inay muqaddas tahay war gobolnimada Gabile waxaan ku doonaa waa sharci kuma doonayno musuqmaasuq kuma doonayno ee xasho kuma doonayno wax kale waxaan ku doonaynaa wax tarka iyo wax soo saarka iyo ayaan ku doonaynaa marka gobolnimadu waa inay jirtaa wax soo saarka gobolka Gabile hadii la qiimeyn waayo yacni gobolada iyo degmooyinka sida loo qiimeeyo gobolkan loo qiimeyn waayo taageer waxba kasoo qaad yeelmayso laakiin waxaanu wax ku doonaynaa ka gobol Gabile ahaan ka dhaqan ahaan ka ugaasaan waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay war maadeer yaa sharci baan wax ku doonaynaa sharciga ahaan loo eego golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waa sharci dejinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland war qala qiimeeyo gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland gobol ba xuquuqdiisa in la siiyo waa muhiimad awal waxaa loo oran jiray lixda gobol iyo Gabile waxaa lagu oran jiray bal ninka garanaya maanta garan kare amba siyaasiya amba wax garad sheeganaya sheega yacni garanaya waxaa loo soo raaciyey saddexda gobol iyo Gabile adeer waxaan leenahay waxaan wax ku doonaynaa maaha waa karaama iyo sharaf maalinta adar cod loo baadana haddii toddoba magac loogu yeero reer Gabile oo la yidhaaha gobolka cagaar gobolka qiimaha leh gobolka dadkiisu wanaagsanyihiin ool waa gobolkii wax soo saarka waa gobolka adeer loo baan maanta waxaanu geed sare iyo geed hooseba fuulnaa gobolnimadii mar labaad iyo mar saddexaad ba haddana waxaan hambalyo u diraya maayirka degmada Gabile oon leeyahay wadada Aleebaday wax weyn baad ka tartay waxaad ka tartay waxbarashada Aleebaday wax weyn baad ka tartay dee waxaanu leenahay jasaakumullaah khayr inkastoo iga horreeyaan ba ahayd adeer qoladii guddida hay'ad ee degmada ka soo jeeday inay iga horreeyaan ba ahayd oo aan ka daba qaatee laakiin haddana isku mid maal waa wanaagsan tahay ka waxaan leenahay adeer cid walbay khusayso waa in laga hawlgalaa geed sare iyo geed hooseba loo fula adeer sidii gobolnimadii loo heli lahaa Gabile maanta laakiin waxa sharaf iyo karaamo noo reer Gabile oo dhani haddii wax doonayaan waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa jirtay guddi la yidhaaha hoodaale guddida hoodaale la yidhaaha anigu ma garanayo dad waxay qabatee guddida hoodaale waa guddi lamida guddida dan iyo duco ee gobolka saxaar ka tirsan ka samaysan marka dan iyo duco waa dad shaqaystay oo guddidaas waa guddi ummadiina u shaqaysay mitiriyeen dadkoodiina wax u qabtay laakiin guddida hoodaale waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waraadeer waxaa la idiga doonayaa waxaad ku magacaabintiin